بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم وإذن سلامي ولالهيق غاليق أهمل باجوكتين سورة وادا ومركة لإفيديو كل أعصب أسحبتي شرفت المانتق قصد آنو وضو وقبر يضعو لقبو ننك للافكتي وحي لفكتي نن أي هور أجعليت انتو سنين كان قرسنين أي لفكتي يضعو لقبو وحاسة لكن مركة إسلا بحسدين ميل دحين أي سي مرايان وحوكو سميي وح أي كنحضي قصص أي نوع ذا صورة ذا عليه قالي قافل أنت أقوى سبتا سبسكرايب إيسار في ذوق لايك قرح بدن إيسار إن سي شير جري أن قصلي إنه أنت قصيدين أجود قلين نبي جينا صوبا عليه أفضل الصلاة والسلام. اللهم صلي وسلم مبارك على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. صورة ذا ولا عليه قالي قا أنت أنا قصيدين أجود قلين كهر وحاجر قبل ولا لا مراد له دعاني إذن كصوت ذا البضي دعا دينا إلهي أجر إي حسنات ها إذن كسيو دعاء أدعي نيسين أيغن إلهي هاو أقبلو قبل أغوه رئيس وحواي ديقسن محمد وحي تير أولاد صالحين أه إنو إلهي أغو أرزاقو إيسو دعي وحي كوحيغو سودة محمد وحي تيري وحي ويدسي سؤال قصيد أغو دنبيسي سدح ذي ويل أولالها أهايين إي حاسكي متكمد أوقبي ويلكي أي ديلين محالو حكومي ويلشو حالو حكومي دير توغش أه حاسكين وحالو حكومي حبسي يالو حكومي إذا دلوغو محكومين محايل إذا قعن مقيسني لكن بيسو حرق جلسي سؤال شادوا كاقة جوابي وحاكا لديقو حسن وحيتري مراد أيان لي هاي إيسو دعية سيدو كلينتو أنفع عبد ناصر وحيد هذي طبن جس أيان كوغل ربا امتحان طبن جس أو قرآن أيان امتحان كوغل ربا أيتري هل إيسو دعية إني إلهي إيفو دعيو إلا كوفضي إن شاء الله مركي يقول هريسنا أمق لاي وإن قرآن كا امتحان لسكا قاضو كلي ويقول عصبت هاي مرك سورة ذا الهي قالي أحفلن قصدين هاد أقود قلينا قصدين هارتو حكد عذي دالك عراق قصدان وحا أصوى قاضنا أمق سوين كا ودمادك لوحا أصوى قاضنا يا وحيد هاي وحلم إذا هرتكو إني مركا روضن كيني كدعان تيذك لوحيابها سوى كالذك سمينا إن إيكا فوجقنا ذان محايا لقصو ودن إيجار أطهي ملهن وح ودن كيان كدعو ودن والبوي كدعان ودن ما داسنا وح كدعو سيدوك الودن كيان ويكدعان لكن أنا قصوين كوح كلب حينا قصارة إيكين كران إفائد إيكين كران مكسورة ذلك قالي قا قبدان وحيد هذي وحان هاي قبرير أو سديت يتبن جرع أبهي ودنتي وحالا نولاي ولالك إيقوين إيهو يذي وحيد هذي وحان قدك إنترنت كبرتين ويل كاس وحان أسل السعوني مدو لفو سنة وحان دحمر لفو ذينا بجعيل آدي هذا أسكو جعلين وحا إسو دونتي ويل كالي أنا ويل كان حرير للي أو جعيل لفو ذو أيا وحا إسو دونتي ويل كالي أو شقيستو أو رقال في عن هيستو أو إغفلان أو رير دقن كرو والي سيي دحضي لكن أنا غنينا جعلحي dad keenan ama waalidkay hooyaday walaalkay uma sheegi karo in aniga nin shukaansado nin aan jeclaa maxaa yeelay gabadha anaga waxaa naga mamnuuca in ay nin la sheekaysato intii aan la soo doonanin ama ay banin jeclaato xataa intaan la guursanin anaga waxa dhaqan u ah gabadha nin aanan aqoonin la inuu soo doonto nin wanaagsan oo dhaqaale haysto oo gabadh dhaqan karo ama familka ka tirsanaada inta badan ama isku qabiil ha ahaadeen saas ayaa gabadha lagu bixiyaa waxaan la siiyaa nin ku filan oo dhaqan karo oo dhaqaale xaqiisa iyo xaq magac ahaan waa laga fiiriyaa marka jacayl anaga agteen wuxuu ka yahay mamnuuc marka waxay dhahday hooyada u sheegay waxaan dhahay maqal aniga nin aan jecelahay muddo badan la socday ninkan kale hal iga dhaafo nin ayaa la socda aniga hooyadeen waxay dhahday agoonima ku soo kortay nin la aqooni wuxuu yahay inaan ku dhaqan karin waxa kaaga fiican kan sharafta ku soo doontay oo ku soo google fariistay oo reerkaaga kaaga soo doontay sida sharafta ah ninkaas aduu ku jecel yahay uu ku soo doonan lahay dhaqaalna uu haysto ninkan uu ku dhaqan karaa wuu kugu filan yahay waa nin dadaal badan oo shaqeysto oo dhaqaale fiican haysto marka jacayl iyo waxyaabahaas inaad iska daysid ninkaana lagu siiyay ee ninkaana lagu darayaa marka waxay raadin ninkii aan la igu daray waa la igalbiyay gurigeega la igeeyay waxaan filayay inaan nolosha ninka la qabsan doono inaan ka heli doono inaan jeclaan doono maxaa yeelay waa ku qasbanaaday inaan asaga guursado marka waxay raadin ninkayga wuxuu ahaa dadka dadaalka badan oo shaqada badan
وأن هذا الجلع سنين وأن جور أبدنين وأن لن يرى في عيسى لسعونين ودنه سآدي آد أفير صدق إيش خديسا ونفعناي ترسيدي سكالتنين كووفعناي لكن وحو هاي ميدان أقولين هذا المعان إيو الشاكو إيو محو أسو جيدشو وحيابها سألن كودا وحو كآيتري قليل مركو حيد هذي أنيقي وحاننك إسلا جوقني إهورت مركستو آنرهو walaalow saan nolol ma ahan aniga ina waqti isiisid waaye ina aniga isfahanno waaye ina muxuu ahay hadal wanaagsan ka maqlo waaye asagana wuxuu leeyahay aniga dabciigayga saan waaye ani shaqo u bartay uma baran jiljileec iyo romantic iyo waxyaabahaas waxaan ku fikirayaa wax wanaagsan iyo mustaqbal fiican marka jiljileecaas naga day aniga noloshaan qaleelka ah waa u dhashay marka waxay dhahday aniga ninkii waxaan la joogay muddo 2 sano ah wax uur ahna ma yeelanin ninkii hore aan la soo jirayne uu isoo xariiriyaa isbuuc markuu joogay uu isoo wacaa anigii waa wacaa xiriir hoos aan naga dhixiyay xiriir hoos oo iska caadi ah laakiin markii dambe aniga waxaan dareemay 2 sano markaan guriga joogay ninkii aan ilmo u dhalin markii horena isku day inaan la qabsado oo aan la qabsan waayay mashaakilkeen yaabtay waxaan gaar heer furin waa hooyadii iyo walaalkeen u tagay waxaan dhahay ninkan ilaa aniga ma rabo hal iga furo waalidkii iyo hooyadii ee walaalkii iyo hooyadii way iga soo horjeesteen asagana sidoo kale wuu diiday in uu i furo aniga nolosha waxaan dareemay in xabsi ku jiro maadaama maanta uu maqan yahay caruur aanan haynin aan ku mashquulo guriga hooshiisi oo kaliya aan ku mashquulsanahay haduu yimaadan wax soo jiidasho ah iyo hadal macaan uusan aqoonin marka ninkii hore aan la soo jirayne markuu ogaaday aniga iyo ninkeygi inuu khilaafaad na soo kala dhaxgalay oo furin aan gaarnay waxay u noqotay fursad uu iga faa'iideysan karo isoo xiriiri karo isoo u aadi aad ii soo jiidan karo oo xiriirkeeni hor ku soo noqon karo wuxuu isiinayay daryeel aad iyo aad u ballaaran si uu ii soo jiito kadibna wuxuu idhahay maadaama ninkan adiga aadan jeclayn wixii aad rabtin aadan ka helaynin ilman aadan u haynin ka waran haddii aniga adiga aan isla baxsano aniga marka waxay dhahdo waxay ila ahayd wax aan aqliga galaynin inaan hadirtaan aniga nin la baxsado laakiin markii ninkeygii aniga mashaakilka batay oo wax yacni roonaasho ah aysan ka soo soconin ninkin aan ilmo u haynin jacaylna aan u haynin asaga uusan jacayl isiinaynin markii dambeeto waxaan wacay wiilkii aan xiriirka la lahay waxaan dhahay diyaar ayaan ahay inaan kula baxsado markaan dhahay diyaara ahay inaan kula baxsado adiga diyaar ma ii tahay wuxuu dhahay wax qarash ah oo anay adiga aan iskula baxsan karno ma hayo fursad isii lacag aan soo diyaarinaa waxaan dhahay waaye kadib waxaan soo xasuustay ninkeyga inuu sugaayay dhaxal markaas uu aabihiis u dhintay dhaxalkan wuxuu lahay ninkeyga dhaxalna wuu lahay lacagta lagu shaqeynayay uu aabihiis u haysteenay wuxuu ka lahay qayb maxaa yeel aabihiisi asaga way isku darsadeen oo shirkay ahaayeen marka ninkeyga wuxuu sugaayay inuu dhaxalkana ka qayb qaato lacagtaas lagu shaqeynayayni maadaama qayb ka mid uu lahay qaybtiis uu qaato marka walaalihiis asaga ayaa ka lacag badnaay oo dhaxalkana wuxuu ka lahay hantidana qaybuu ka lahay waxay dhahday waxaan ku fikiray markuu dhaxalkaas qaato inaan lacagtaas aniga iyo wiilkii hore xiriirka aan la lahay aan iskula fakano kadibna u sheegay wuxuu u yiri waayahay markii lacagtaas diyaar soo noqoto isoo wac kadib waxay dhahday ninkeyga walaalkiisi asaga waxa soo kal dhexgalay khilaaf aad u ballaaran wuxuu dhahay dumaashigay dhaxalka inta anaga aan qaadano adigana qaadanaysaa wax kale oo lacag ood leedahay ma jirto ninkeygan wuxuu dhahay hantida aaba ka dhintay qayb ayaan ka lahay oo anigaa ku darsaday waxaygana kor iyo hoos waa qaadanaa ninkeyga marka waxay tiri wuxuu qabsaday muxaami u doodo kadibna wuxuu ku guuleystay lacagta intuu u lahay kaash ahaan uu asaga shaqada ku darsaday inuu ka qaato dhaxalkana qaybtiisa inuu qaato marka waxay dhahday lacagtii soo qaatay lacagtii guriga keenay lacagta markuu guriga keenay wuxuu ku xirtay qasnad waxaan wacay wiilkii xiriirka aan la lahay markii hore waxaan dhahay ninkeygii dhaxalkii uu soo qaatay lacagtii wuu keenay wuxuu yiri lacagta soo qaad soo bax waxaa soo gadataa indhashareer
إيه عبايت أن لو أقونين وجيغ سوحرو لعكتان سوقات مالي بلاي صوبح صاحب كي أيانا بحنايو ون تهريبينايو مغالا ده أساقا نوغا حريفسن أساقا غرب نسينايو أساقا بابور نوصو ديارنايو أذيغو حانوغو إماتا مغالا ده لين عيدا مغالا ده مركي لغا بحاي حوغا ميلا نوغو إمو ميس أيان أغو تغي قسنا دي مركي أن جيبيي لعكتان أن لصو بحسدي وحان أغو تغي ميشي أن كوبالن سنين أنيغو إسو قريي وحيد هذا وأسرعني مركي أسرعني وحودها مركي ميل أن تقنو وأن شقيصنو العقد نكاغا وأسو قد دونا محايا لوحيتر العقد وحيهد العقد فربضن وحيد هذا مركا وحان هاي انتانو ودا مركا سو وحود هاي أنيغا سو دياريي وحوب أنيغا سو نذاميي أذيغا أنيغا لا إسورا وحيد هذا مركا مركي حوغا هالساعة سي سعوني وحون نقول لحيي مقايد مقايد ايان كل حني انت ايان دلبني انت دي مركي ان عني وحود هاي وحا اذا يا حمامك وحير اسيسو وحيد هذي انيقو ادو عبسنايو اصدحايو اما لو اقون صدا اساقن او اليه وجيه وكو قرسن يهي عبايد انا قفكو قطقان مجرتو ان عبسيد ايقول والك اسكدي وبحي وحو اذي حمامك حمامك مركو اذي انيقو سيدو عبسنايو oo isla ama lagu aqoonsadaa oo argagaxsanahay waxay dhahdo iga soo daahay wuxuu iga maqnay 15 daqiiqo 15 daqiiqo markuu iga maqnay waa wacay waxaana wa soo daahday ku aaway wuxuu idhahay dhageyso saaxiibkay wuxuu idhahay hadda isma raaci kartiin adiga guriga ku laabo anaga hadda waa baxnay jidkaasi soconaa ma ku soo laabo kari go'aanan gaaray ina ka tago adiga guriga hadda ku laabo ninkaagi u laabo ninkaagan waxa leedahay tuuga guriga soo galay oo lacagtii dhacay kadibne ninka iska fur marka ninka iska furtid aniga ku soo laabanayo aniga ku guursanayo anigaana ku wadanayo laakiin hadda ma ku wada karo ninkee dirtiis lacagt u soo xaday ninkee u soo xumeysay gurigeed u soo yaani u burburin gaartay jidku ku dhacay lacagtan uu qaatay wuxuu dhaa markii ninka adiga iska soo furtid aan ku soo laabanayaa oo ku guursanayaa marka waxay dhahday maalintii saas uu iga tagay macsalaam uu idhay anigii anigoo naxsan argagaxsan meeshii aan ka dhaqaajiyay dib ugu soo laabtay meeshii anii aan waxan ku sameeyay aan ogahay wixii aan haleeyay aan ogahay ninkeyga aan qiyaamay aan daba mareeyay ninkala aan ka raacay hantidiis aan dhacay waxay tiri gurigiisii ayaan ku soo laabtay waa wacay waxaan dhahay guri igu maw ninkeygii wuu ii yimid markuu ii yimid anigu ooynaayo oo madaxa iska dharbaaxayo oo balanbalaayo wuxuu dhahay maxaa kugu dhacay waxaan dhahay wax yaraan jiiftay gurigan waxaa soo galay tuug lacagtii ayuu dhacay qasnadin waatana way jabsan tahay marka wuxuu dhahay isla markii wuxuu ku fikiray walaalkiis kii khilaafka ka dhexeeyey kala dhexeeyey inuu lacagta usoo dhacay uu xaday asagii walaalkiis wuxuu tiri marka dacwo ay isku qaadeen mushaakil fara badan soo dhex galay way isgooyeen hadda waxaa ka soo wareegtay muddo hal sano ah asagii walaalkiis isma salaamaan anigaana sabab u ah ninkiina wuxuu dhahay kii lacagta xadayn wuxuu yiri markaan shaqeysto lacagta waa soo dhiibayaa lacagtina asagii ku baxay oo muxuu ahaa jaan iyo cirib meel u dhigay ma aqaano marka waxay tiri aniga maalin walbo iyo habeen walbo waa ooyaa salaad walbo dukad ilaahan baryaa inuu ilaahay ii dambi dhaafo labadiinina walaalaha waa isku diray ninkeygana qiimihiisa iyo darajadiisa waa ogaaday ninka sharafta ii guursaday oo ciddiga sharafta ii siiyeen oo guriga i dejiyey oo intaas i wanaajinayeen dhabarkan ka toogtay waana jibiyey ama dhabarkan ka jibiyey ninkii dartiis aan wax u qiyaanay inuu jecel yahay aan u malaynayay jidku iga dhacay waxay leedahay marka maxaan sameeyaa oon dumaashigay iyo ninkeygii ama dumaashigay aan uga dhigaa beri inuusan lacagtaas shaqo ku lahayn haddana ninkeyga mar walba wuxuu dhahaa markaan arko isagoo fikiraayo wuxuu dhahaa lacagtii layga xaday lacag fara badanay ahayd laakiin ilaaha meel kale iga siinaayo macna ma lahan markaan arko wejigiisa aniga iskula laboodo ana isla yaabo qaa'innimadeyda iyo wasaqnimadeyda iyo tuuganimadeyda ninka intaasoo qiimo leh intaasoo darajo leh intaasoo dhan wanaagsan
وطلق المستقبل كينا إنو أنا وحنا وقفتو أنا جانا مانتا ننعي على السوق لعكتي فرها أوقليي واغن وحو إيبريي ننكي جان آمبرتي مركان لابركا كتوقتي هادرتا نحيطر ننكي واجعلهاي لكن دنبقيجي سي أصحا ما أقانو سين دماشي بري أوريقا ما أقانو إن خلاف كودن وأجي ذهيركو قارسي سيهاي أنا جان السبب إيه ننكي جان وحو لها لعكتي إلها إسين دونو مداس إي متكسي بادن marka xitir damirki ay dibaayo waxaan sameeyaa almuhiim horta qisaa waxa ka dhacay dalka Iraq ee aniga talay ma iga baahno laakiin waxa soo qaata waxay tahay gabdhaha ayago nin jecel nin kale hadane lagu daraayo ama guursanaysa xataa iyadoo nin kale jecel nin kale guursanayso hadhowdin sameeyneysa iyadoo nin uu qabo ninkii hore la sheekaysanayso taas dambi cadiim waaye ilaahay raali ma ka ahan een teeda kale intana nin adigoo ninku qabo kula sheekaysanayo wax kugu falay ma jirto marba hadaaba ka guursatid oo aad ka tagtay wax kugu falaayo ma jirto wuxuu kugu la socdaa siduu lukaaga gooy lahay guriga kaaga burburin lahay ku qiyaani lahay dhibaato ku soo gaarsiin lahay hadii ninka adiga aad qabtid aadan ku qanacsaneyn gadaashisa ninka la sheekaysanaysid waxa kaaga roon inaad iska furtid ninka la guursatid xataa ani tala waxaan dhiibi lahay in aysan guursanin mid kala sheekaysanayay iyadoo nin qabo maxay yel waa qiyaamole daacadna ma ahan haduu wanaagaaga iyo sharaftaada jecel yahay adigoo nin ku qabo kuluma sheekaysan lahayn uu ka haajir lahay amaan ku sii lahay hadii nasiibku intuu ku calfo ninkii hore asoo kala tagteen is aragtiin oo markaas ku yiraahdo aniga sidii shalay aan kuu rabay aan kuu rabaa ninkaas waa nin wanaagsan laakiin nin ku gurbaantu maayo adigoo guri xalaal ku jirtid sheeko been ah ku wado kaas qiyaano la waayay waana beentiis asaga xataa raal kuma noqdeen naag uu qabo oo gurigiisa u joogto inay nin kaleenta shukaansato xataa adiga kuma aamina adiga hadda ninku qabo oo adiga muxuu ahay asagaas kula sheekaysanayo ma ku aaminayo waxna kuguma falaa markii lagu soo furana jidku kaaga dhaqaajina wuxuu aaminsan yahay maanta maadaama nin aa shukaansanaysa adigoo lagu qabo nin kale aa la socotay adigoo gurigiisa joogtay inaad nin kaleenta shukaansanaysa aaminsan yahay marka ilaahay wuxuu ku calfay waxaa fiican in la iimaansado si aana loo shalaynin biri markii qasaar la gaaro walaalay qaaliga qisadan intaas ay ku egtahay walaalihii ducada soo dalbadeen u soo duceeya inta fiidiyooga mid lamid ku kulmayeen waxaan idinkaga tagayaa horta marka hore subscribe isaar fiidiyooga laa qurux badan isaar ina sii sheer garay waxaan idinkaga tagayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam allahuma salli wa sallim wa baarak ala sayyidina muhammad sallallahu calayhi wasalam mac salaama walaalihii qaaliga ah.